oo kulanka la imaanta yeeshay golaha wasiirada maamul goboleedka Jubaland oo ka soo qayb galay madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale ku xigeenka koowaad ee Jubaland mudane Maxamuud Siid Aadan ayaa ahaa mid looga hadlay shirka gogasha uu ku baaqay maamul goboleedka Jubaland ee dhawaan ka qabsoomi doonto magaalada Kismaayo arrimaha xeerarka dhulka iyo hantida dowladda xeerarka wasaaradaha maamul goboleedka Jubaland iyo ilaalinta xeerarka golaha wasiirada maamul goboleedka Jubaland waxaana sidoo kale qodobadii kulanka looga hadlay ka mid ahaa duqeyntii dhawaan ka dhacday gobolka Gado gaar ahaan deegaanka Tarako oo ay diyaarada duqeyma ka geysteen isla markaasina ay halkaasi waxyeelo ugu geysteen dadka shacabka ee deegaanadaasi iyo sidoo kale xoolihii dadkaasi ay lahaayeen oo maamulka Jubaland uu sheegay in ay baaritaan ku samayn doonaan sidoo kalena ay gacansiin doonaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay duqeymahaasi iyo dib u eegista mucaawinooyinka ama deeqaha soo gaara maamul goboleedka Jubaland oo si siman loo gaarsiiya dadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubaland oo soo gudbisay sidii loo maareyn lahaa qaxootiga aadka u tirada badan ee dib ugu soo laabanaya deegaanada maamul goboleedka Jubaland ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland Maxamuud Siid Aadan waxaana uu sheegay tina kulanka waa la isku waafaqay waxaana ka soo baxay in guddiyo guddi soo dhaweyneed iyo guddiyada ajendaha iyo habsami socodka shirka la magacaabo waxaa kaloo laga hadlay in la meel mariyo xeerka dhulka iyo hantida dowladda si degdeg ah hantida dowladda si loo ilaaliyo ammaanada dadweynaha hadday dhul tahay iyo hadday guryo tahay inay dowladda gacanteeda ku soo wareegto dhulka xeerka dhulkana la marmariyo oo shirarka soo socda golaha wasiirada la horkeena xeerka dhulka dowlad goboleedka Jubaland lagu maamuli doono waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha Jubaland ay wasaarad walba soo samayso xeerkii oo saadka ay wasaaraddu ku dhaqmi lahayd golaha la horkeena kadibna baarlamaanka loo gudbiyo taasoo la isku waafaqay waxaa kaloo laga wada hadlay in golaha wasiirada ay ilaaliyaan xeer hoosaadka u dugsan golaha wasiirada si simanna uu qaban doono ciddii ku xadgudubta xeer hoosaadkaas waxaa kaloo laga hadlay dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Taraka oo duqeyn halkaas diyaarada ay ka geysteen dad shacab ahna ku waxyeeloobay xoolo fara badan ay ku dhammaadeen inay dowladda arrintaas u baarto ciddii ka dambeysay dadkii ay waxyeelada gaartay oo walaalaha shacabka reer Jubaland ahaana gacan la siiyo oo arrintaas iyadana meel la mariyo waxaa kaloo laga hadlay in dib u eegis lagu sameeyo mucaawinada iyo deeqaha aan helno Jubaland kadib markii wasaaradda haweenka xuquulsaanka kormeer ay sameysay ay ogaatay cabashooyin ka jira dadkii danyarta ahaa oo kaalmada loogu talagalay iyo habmaamulka wax loo sameeyo inayna dib u eegisba lagu sameeyo lagula xisaabtamo hay-adaha ku lugta leh qaybinta deeqdaas ee dowlad goboleedka Jubaland waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubaland ay soo gudbiso maaraynta siyaasadda qaxootiga iyo barakacyaasha oo iyadana si kama dambeysa ay khamiista dambe golaha wasiirada u horkeento si aan u helno siyaasad aan ku maarayno qaxootiga aad iyo aad u culus oo dalka kusoo noqonayo iyo barakacyaashaba waxaa kaloo ayna laga hadlay hay-adaha samafalka ama hay-adaha caalamiga ah ee Jubaland ka shaqeeyo in iyagana lagu dhiirigeliyo ama la weydiisto inay caasimada kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubaland Kismaayo ka furtaan xarun heer dowlad goboleeda halkii wakiilo yaryara oo aan go-aan lahayn ay halkan ka shaqo geli lahaayeen xarumahoodana ay Nairobi iyo caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo meelaha ku yaalan lahaayeen in iyagana halkan ay ka furtaan xarumo heer dowlad goboleeda oo lagu maareeyo arrimaha si aan isu kaashanno oo arrimaha bini-aadnimo ay qabanayaan iyo arrimaha horumarka iyo wasaaradaha xiriirka la leh dowlad goboleedka Jubaland ay si weyn oo iskaashi u helaan in mas-uuliyiin heer dowlad goboleeda oo go-aan leh
ay halkan keenaan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani ka soo yeeray madaxda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay ay diyaarado duqeymo ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Garo, ayna waxyeelo u geysteen dadka xoolo dhaqatada ay ku nool deegaanadaasi iyo sidoo kale xoolihii ay dhaqanayeen. Si aad nagu xirnaato, fadlan ha ilaawin inaad taabato butonka subscribe.